السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا وناكتن أدوينا هشرفت لك إنك دقيتني ميل كستا وأتكتشوكتن أدونك هذا ما أنت أخذت تليفونك وحاسيك توسا وغتشرة علي محمد أحمد وكما قادر علي داعون وسوق تشوبة مقالة كمبالا هذا علي وسياسي كحل دير أرمها الصومالية وهذا أنت سوء سبونا ده أنا كل حير إنه هذا ما أنت وحي تشوبة مقالة كمبالا علي كوش لو مدشة تريد آدي آد بادو ما هتسلتي الحل قونا ووقت الدنباء وايها يدو حل الدنباء آدي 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 نوكاقا مهد علينينا إن بل وحد نوشيكتا أرمها قصو عصبونا دي نتيجة دي لغي سوغا يب بارلمانك بسم الله الرحمن الرحيم أدر هشي سياسة ديد ايا لغو قاني قرو ويت من إدن هشيس كا سياسة ديد إن دولة دا إيتوبيا ايا كا أهيد إن دماند ee markii dambe waatay la isugu yimid xamar xamar hadii la isugu yimina ee qodob bay ku soo dareen nimana kan ee maamul goboleedyadu qodobkaasna wuxuu ahaa in baarlamaanka la geeyo absolutely heshiis kaasu heshiis khaldan buu ahaa maadaama uu heshiis siyaasadeed uu ahaa wax laga doono baarlamaanka dima jirin baarlamaanka had iyo goor waxa la geeyaa heshiisyada caalamiga ah iyo wixii ku saabsan dastuurka marka mar hadduba heshiis siyaasadeed ahaa waxay ahayd inay heshiiskooda siyaasadeed dhameystaan adigu macnashida wata baarlamaankii baa la geeyay waa taas waxba waa ka soo bixi waayeen markay wax ka soo bixi waayeenna beesha caalamku iyo iskuulta koonsulku waa kuwa qoraalka soo saaray caawa waxaan maqlayaa in lagu heshiiyey 20 inay odayaashii soo xulaan waxaan kaloo aan maqlayaa in xasan sheekh maxamuud madaxweynuhu laba afrimood oo uu soo dhigay miiska dib ula noqday midi markii horeba heshiiska kuma jirin in 8 xubnood la siiyo muqdisho markaa 8 xubnood in 4.5 lagu qaybsanayo iyo in qolada xamar digsaa qaadanayso waa arrin kale oo aynu ogaan doono arrinta gaashaanka waxaa ku dhuftay ra-iisul wasaare cumar cabdirashiid wuxuuna yidhi wixii madasha ka soo baxay ee ku qoran qoraalkan uunbaynu ka wada hadli karaynaa nimanka xildhibaanada ee guddiga ee daaroodka ku jirina iyana sidaasi legmegaashaka ugu dhufteen adigu calaa kulli xaal madaxweynuhu wuxuu dib ula noqday oo uu yidhi madashii baa dib kula noqonayaa laba qodob qodobka ah in 8 xildhibaan la siiyo aqalka sare ah magaalada muqdisho iyo ah in aqalkii sare la soo hormariyo ayaa heshiiska ku qorayd marka aqalkii sarena dib buu madasha ugula noqonayaa 8 xubnoodna wuxuu dib ugula noqonayaa madasha oo aan awal heshiiskii ku jirin waayahay arrimihii ay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo puntland oo ahayd iyaga laftigooda inay xildhibaanada soo soocayaan iyaga laftigooda gobolka sool iyo sanaad iyaga xaggaa lagu daray iyaga laftigooda magaashaanka lagu dhuftay ilaa iminka baan ku idhi heshiiskii ay ahayd heshiiska siyaasadeed waxay ahayd baan ku idhi in siyaasad ay ku dhammaystaan nimankii siyaasadda galay ma aana yeedina waxay yidhaahdeen baarlamaanku ha in dooskareeye ha loo gudbiyo baarlamaankiina qabaayid buu kala noqday oo qolo walba maslaxaddeedii bay ka dhex arki weyday oo reer baydhaba waxay yidhaahdeen ma fadow qolyaha kale ee daaroodna waxay yidhaahdeen xaggaad ka keenteen 8 xildhibaan muqdisho ha la siiyo bacdashida watacab saacadda labadii habeennimo aabay isku gaadheen wuxuu madaxweynuhu markaa yidhi madashii oo saa dambe qabsoon doonta meeshii caalamkula iman doono ayaan kula noqonayaa 8 xubnood ee muqdisho aan u rabo iyo aqalkii sare ee markii hore heshiiska ku qoraa in la soo hormariyo marka waxaad moodaa madaxweynuhu inuu 8 xubnood iyo aqalkii isku xidhay oo haddii 8 xubnood madasho ay u ogolaatana aqalkii sare lasoo hormarinayo haddii ay ka diidana dee waa tabhayo lagaa tabhaye cali ma malaynaysaa in puntland laftigeeda khiyaamo halkaa lagaga dhuftay oo aanay waxba usoo socon mar haddiiba ay weli ay ku jirto in loo sii gudbiyey xildhibaanadii miyaysan ahayn dowladda federaalka ahi dowladdiimay madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihii ay diidan yihiin waxyaalaha ay puntland kasoo seexdeen ay rabaan inay usii gudbiyaan dhinaca iyo baarlamaanka si gaashaanka loogu dhufto
إمك وحمو قطع إذا إسال مابامالك يمد حويدو أي ميل وحوة الوطان ويشكم مديهين قول هذا المدلع أن عربت واحد تلادا أشهر بيدي قدام البيت بشو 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 إن أقل قهورتي سي إمان دونتا مكا هادين الخيامي يأي هادي آل الخيامي بانيكي روغا إسكال دفتا إساقو دوتي إما المها الصوص علينو دورينا ويهي وين مركز سياسي أهان أدوك مركي أعلم تقيدو آد إيتيد مو مالنا سامي وخصو بحيا وخصو بي وقصو بحيا لو سكيورو تكون صلكي باساد دبي إمان آيا سكيورو تكون صلكو لماها عهور عهور آلا لا عيارين باشرتا مستقبل كي سوماليا ديا هلكا قحران لابا مبين نقول إسان دلك إنكو نيو كولانيزم مستعمرات عسب لقريو والله يرادو داد كاني واحولو آن اسماموني كارين إيا إيو وحي إن لغو هشي أي فلان إيا دانا ما مهدو إسكو يورو تكو صلكو يمادو بينو أغادو نبايت القصيد كيدا ويا هاي إن عالي مومولانيسا الصومالي يلفت قود إميجيس ودا خيامين أيان هادا قبلادا الصولي يستناق وحاكو دقن قروو اللي باريدا دا أيان صوصو عنا قروو حاكو شي دقن مقالادا حمر miyaysan hayn iyadu inay isku wada dhegayn adeer way isku wada dhegay yihiin oo daaradku inuu maneerati yahay nabasha sigisti baan ka sheegay waxaana kaga sheegay shirki turkiga waatan iri ee sool iyo sanaag way inay mudlaan oo qolata maamul bal inta ay ka daalayaan ama ay ka dhergayaan waa ka dul sugeyna laakiin sida aad sheegtay waa sax dadku hadduu isqiyaamayo isku dhegan yahay oo dabada is haysto wax faa'iido oo kasoo kordhaysa ma jirto midba caawa kuugu bishaareynaya daarood waa minority caasimadii koowaad waa laga haystaa caasimadii labaadna waa laga haystaa iyaguna way kala dhaqaaqeen qof qof rabaa ma jiro midka caawa ku bishaareyso cali daacuunaate caawa cidu rabaa ma jirto wayahay arrimaha hadda kasoo cusboonaaday aduu gobolka aad kasoo jeedid ee hadda ku dhawaaqeen inay dowlad goboleed yihiin ee ilaa iyo madaxweyne ay magacaabeen maamulana saaxiibigii saxda ahaa inay magacaabeen maxaa sa arrinta fikrada oo ka qabtaa niyo aniga waa ii afkiina weeye waa ii afkiina meel lagu shiray ma maqal shir la iigu yeeray ma ogi magaca shirka ma aqaan warka idinkaan hadda idinka hayaa beri marku waagu ii baryaan baadi doonayaa idanka ilaahaygii waraysiga dambe ayaan dabadeedna idinku qancin doonaa laakiin xogogaan ma ahi ma ahi xogogaan waya sida aanu ognahay oo sheegay Cali Faatax maantana uu ka waramay madasha sigisi isaga wuxuu yahay madaxweynaha uu ku magacaabay inay yihiin North East marka adigu hadii ay dhacdo sidee fikrada aad ka haysataa ama maxaa soo malaynaysaa xilligan ayaa keenay inay ku dhawaaqaan dowlad goboleed dii xaggee Cali Faatax waxa xaguu joogaa waxa laga soo xiray magaalada Kenya wadanka Kenya ee Nairobi iyo horta adeer waxa ku yiri waxa aan hubsado ee madaxweyne wasangeliba ma madaxweyne moorasaanta ma madaxweyne maxamuud hartiyaba ma madaxweyne wuqooyiga bariga sanaag ba haddaad igu tiraahdo wuqooyiga bariga sanaag cabdiraxmiin nimanka la yiraahdo waa bariga sanaag habar yuunis oo muuse ismaaciili waa bariga sanaag jahayna waa bariga sanaag horta waa inaan macluumaad helaa anigu hebel baa madaxweyne noqday cirra iga soo saartay feer hebel baa maamul samaystay cirra iga soo saartay nimanka maxamuud harti ee naasqoray dega inay maamul samaystaan hambal iyo waan ogolahay laakiin magicii siday u sameeyeen yaa ka soo qayb galay yaa issharaxay yaa ninka isla sharaxay waxaasoo dhan xogogaad uma ihi anigu siyaasadda weyn baan ku mashquulay oo cimrigaygiiba cagaha ka dejisay markaa warkaasu waa iidin iminka ee walwal hubsan doonaa sida wax u jiraan calina waa inu saragnaayo waxbaba iima uu sheegin waayahay markaa gabagabadii maxaad siyaasadda soomaaliya doorashooyinka qaab caynkaya ku imanaya maguurga saraa la horeysinaya mise guurga dhexe qaab caynkaya ayaa loo soo dooran doonaa doorashooyinka baarlamaan ay ka dhici doona si kula tag fikrad ahaan siyaasi daacuun
أرى صوماليا حماشي سياسة دي كتشرته إلهي ما كبر يا إنو كسو صاره حس الشيخ محمود very clever way delay tactic بوصمين يا وقت قودين يا وقت قا مركة دورة شدو أي سيود واتنا بقول يشان يصدقي أضي أم بايسك جيلي دونا قال هذا تلقو شيقا يبيش الحاد أركو شيقينا حدي إمي كأنا حكمين وأنا إيادو قعان تبرصيس كأنا كوبيقين وحس عدور دمي عانيقا أكتايدا واشي بريو هيسا هيس وناكسن هيسا ويهي أن مرة بعد إيا مرشد حاد أن علي محمد أحمد علي داعون آدي آد عيانو كوبو مهد عنينا هل كان نقاس عطين أو رئيسي كان كدقي سنتين ومدى شاشتريكي أنه ياسين دعالة وحنك لتقلنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.